xeer magaciisu yahay xeerka dhowridda gobolnimada iyo midnimada geyiga Soomaaliyeed. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 8-aad ee axdiga jaamacadda carabta oo xeerinaya dowlad kasta oo xubin ka ah jaamacadda carabta waa inay xurmayso hannaanka dowladeed ee u dhisan dalalka xubnaha ka ah, isla markaana u qadariso arrimahooda u gaarka ah. Xubin walba waxay ballan qaadaysaa inaysan ku kicin fal kasta oo ujeedkeedu yahay wax ka bedelid hannaanka dowladeed ee dal walba u dhisan. Markuu arkay qodobka 2-aad faqradda 4-aad ee axdiga wadamada iskaashiga Islaamka OIC oo xeerinaya dhammaan dalalka xubnaha ka ah OIC waa inay xurmeeyaan siyaadada qaran, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalalka kale ee xubnaha ka ah, ayna marnaba ku kicin faragelin arrimaha gudaha ee dalalka kale. Markuu arkay mabaadiida sugaya xurmada gobolnimada iyo midnimada geyiga dalalka Afrika ee lagu xeeriyey axdiga Ururka Midowda Afrika OAU iyo xeerka dhismaha Midowda Afrika AU ee 2002, markuu arkay qaraarka axdiga qurumaha midoobay ee nambarkiisu yahay 2625 oo xeerinaya dalna uma isticmaali karo inuu dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan ama ficil kasta oo ku khasbaya dal kale inuu muquuniyo xuquuqdiisa madax bannaanida si looga faa'iidaysto, markuu arkay qodobka 1-aad faqradda 3-aad ee dastuurka oo xeerinaya gobolnimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa luquma xadgudbaan, markuu arkay qodobka 7-aad faqraddiisa 1-aad ee dastuurka oo xeerinaya gobolnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay koobaysaa dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo idil, oo ay ku jiraan berniga, badaha, jasiiradaha iyo uurkooda hoose, hawadooda sare iyo geyi qaaradeedka, iyo dhul iyo biyo goboleed kasta oo ku soo biira Jamhuuriyadda Soomaaliya si waafaqsan sharci uu baarlamaanka qaranku ansixiyo. Markuu arkay qodobka 13-aad iyo 14-aad ee dastuurka oo siinaya dowladda federaalka Soomaaliya xaqa awoodeed ee gelista heshiisyo caalami ah, gaar ahaan arrimaha la xiriira arrimaha dibadda, dhaqaalaha, difaaca iyo amniga oo sidoo kale u baahan ansixinta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markuu arkay qodobka 11-aad faqradda 4-aad ee dastuurka oo qeexaysa dhammaan heerarka xukuumadda waxaa waajib ku ah inay u hoggaansanaadaan dastuurka dalka ayada oo aan heerna isa siinaynin awood ka baxsan kuwa dastuurku siiyey. Markuu arkay xeer lambar 2 qaybtiisa 1-aad ee maamulka hantida qaranka qodobka 1-aad oo qeexaya in dhammaan dekedaha iyo garoomada dayuuradaha ha ahaadeen kuwa rayidka ah ama kuwa ciidanka ay yihiin milkiyad qaran, sidoo kale qodobka 3-aad isla xeerkan oo qeexaya inaysan jirin cid si gaar ah u sheegan karta hantida qaranka ayna tahay lama taabtaan. Markuu arkay qodobka 69-aad faqradda 1-aad oo qeexaya in golaha shacabku awood u leeyahay urinta sharci cusub oo aan ka ahayn miisaaniyadda sanadlaha ah, asagoo ku kulansan kalfadhiga 3-aad kulankiisa 1-aad ee 12 Maarso 2018 wuxuu ansixiyey xeerkan qodobka 1-aad: heshiis caalami ah waxaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u geli kara oo keli ah xukuumadda federaalka Soomaaliyeed iyadoo sharci ahaan loo soo marsiinayo hay-adda sharci dejinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku meel mariyo xeer madaxweyne laguna soo saaro faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka 2-aad faqradda 1-aad: heshiis kasta oo lala galo dowlad ama hay-ad kaloo shisheeye oo ka hor imaanaya dastuurka federaalka waa waxba kama jiraan aanna sharciyad lahayn. 2-aad heshiis kasta oo shirkadda Dubai Port World DP World lala galay
ووحبة كمجران ما دام وكهر معنا يدستور كدلك حركة مالقشة الشرية الصومالية يشروع لك عليه دلك وتكسل فقرد صدحات شركة دبي بورت وولد دي بي وولد أو سي برير أح وقحد قدبتي سيادة ملخ برنانه مدن مرة يبدقب كدلك جمهورية فدرالك الصومالية وحا سادر عدد شركة لقم منو أي دلك قلب كصدحات فقرد كوبان رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية وحا الله فريا تنو سيدك دقه وقارسيو حير كان مضح حكومة الدولة بيسو تقى إمارات كعربتا UAE كورور قليو إنا يكوك عين فرال قلوس أو حد قدو بكوه قانون كعالمي قاه أو أي كمي ديهين كوه كوركو حسن سيد برير أهنا وغهر إمانيا دستور كفدرالك الصومالية إيا حق شعب الصومالية دوغة أوليهين بدقبك بالكودة إلى أنت دوبن مديسة إيا مدن مدى قيقودة فقد الله بعض waxaa ka wala faraya rais wasaaraha hukoomada federaalka Soomaaliya inuu si degdeg ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya u heerkoono talaabooyinka iyo hawlgallada hukoomada ay ku ilaalinayso sareynta dastuurka iyo badbaadinta midnimada gayiga Soomaaliyeed qodobka afaraad baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu dhamaan shacabiga Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay u istaagaan gudashada waajibka saaran muwaadin kasto Soomaaliyeed ee difaaca dalka iyo ilaalinta midnimada qaranka qodobka shanaad xeerkan wuxuu dhaqan galayaa marka uu ansixiyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ku meelmariyo xeer madaxweyne laguna soo saaro faafinta rasmiga ah ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waa mahadsantiin